marka hore waxaan salaamayaa guddida nabadgelyada ee reer Gaabo dadweynaha labadii beelood ee afartii beelood ee aanu u karna qarnay muddada dheer aanu lixda beelood aanu u joognay afartaa beelood guddida nabadgelyada oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka ahmed cabdi muuse marka hore ayaa salaamaya marka xigta madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waa salaamnaa hawshii wanaagsanayd ee uu soo qabtay dalka dabadiisa ugu baxay annagana uu nagala qayb qaatay nabadaynta aanu halkaa joognay isna waa salaamayaa sir guddoonka iyaga waa salaamayaa intaa kabacdi annagu waxaanu nahay sidaa loo sheegay guddigii shidan iyo ceeryaan waxaanu joognay muddo lix bilood aanu meeshaa joognay afar beelood oo lababa ay labana ceeryaan ahayd labana shidan ahayd ayaanu hawshuna u tagnay mahadda koowaad iyagaale oo nagala qayb galay afarta beeloodba oo aanu si aad u salaamanaa dhammaantood beel waliba nabadgelyada waa nala xidheen waa nagala shaqeeyeen ilaahayna uu nagu ishaareeyey waa nagu soo guuleeyey dhammaysankeedii haddana waxaa ilaahay ka rajaynaynaa inta harsan inay iyaguna ay dhammaysay dhammaystiraan annala iyagana waa u mahadnaqanaa ilaahayna waa u mahadnaqanaa hawshaasi hawl bay ahayd somalilan oo dhan ay gashay oo ay tagtay ilaa xusbiyo ilaa beero ilaa maamul waa laysugu tegey waxbakama ay suruuy ilaahay amarkii maantay hawshaasi soo dhammaatay beelahaan uga mahad celinaynaa iyo maamulka gobolka sanaag si wanaagsan baa naloo kala qayb qaabtay nala soo dhaweeyo naloola qabtay hawsha ilaahayna uu noogu guuleeyey maantana waa soo guriya noqonay oo golaha ayagii baanu alxamdulilahi rabbicaalamiin anagoo nabad qabna aanu joognaayo aanu ka hadalnaa farxad bay noo tahay inaanu nabadgelyo anagoo qabna hawshiina ilaahay uu nabadgelyo noogu soo dhameeyaanu halkan intaanu ku soo noqonno aanu ka hadallo oo dadka la wadaagno bulshada reer somalilan waxaan leenahay hawshaas way dhammaatay si wanaagsan beera ku dhammaatay beerahaana nabad iskale mahaddeeda ummadda reer somalilan waxaan leenahay cid kasta oo nabadda tixgelisa ama jecel ama rabtaa waa inay u mahad maqdaa beelaba afartaa beelood halka aanu ku heshiisiinay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu